jiray qoys fiqiir ah oo aan haysan waxay cunaan iyo waxay cabaan toona. Waxay deganaayeen guri kiro ah, gurigana waxaa lahaa nin kibir badan oo aad u arxan darnaa. Maalinkii la gaadhay xilligii bisha bixinteeda ayuu soo doontay kiradii bisha, wuxuuna soo galay gurigii. Idan la'aan waqti ay ku dhaweyd salaadii maqrib, isagoo hanjabaad iyo jirdil u geystay aabihii guriga lahaa ama guriga deganaaba, kadibna waxa uu qaatay qayb ka mid a alaabihii guriga yaalay intoodii muhiimka ahayd. Salaadii maqrib ka bacdi aabihii waa uu habaaray isagoo lahaa, "Ilaahow iiga aargoy ninkan daalinka ah." Muddo saddex ciisho ka bacdi, waxaa ninkii kibraaniga ahaa haleelay xanuun lugta ah, waxaana la geeyey cisbitaalka, waxaana loo sheegay inuu ku dhacay kansar kaasoo ka haleelay lugta, waxaana laga gooyey gebi ahaanba lugtii midig. Waxa uu xasuustay intani ay tahay dulmigu uu geystay ninkii miskiinka ahaa. Waxay ku boorisay ooridiisu inuu u tago qoyskii masaakiinta ahaa ee uu dulmiyey, cafisna weydiisto, waxayna soo xasuusisay xadiiskii ahaa, "Ka fogaada habaarka dadka la dulmiyey, maxaa yeelay isaga iyo Ilaahay waxba uma dhexeeyaan." Wuuna ka aqbalay, waxaana uu tegay qoyskii danyarta ahaa, wuxuuna weydiistay cafis iyo in ay iska saamaxaan, wayna ka jibeen. Qisadeena labaad, waxaa jirtay hooyo haysata saddex caruura iyo hooyadeed oo waayeela. Maalin maalmaha ka mid a ayaa gurigii ay deganeed waxaa qabsaday dab. Waxay badbaadisay laba ka mid a caruurteedii, mar labaadkiina ay soo noqotay waxay aragtay laba fursadood oo mid un bannaan tahay, ama inay hooyadeed badbaadiso ama cunugeedii yaraa inay badbaadiso. Dabka oo aad u sii kacaya si daranna u baxaya, waxay hooyadii isku dayday inay badbaadiso labadaba, laakiin taasi umay suuragelin oo waxay badbaadisay hooyadeed keliya. Waxaa gurigii soo gaadhay dabdamiskii ciidanka ahaa. Markii ay dabdamiskii gurigii damiyeen, waxay gaadheen qol ka mid a qolaalkii oo aanay gaadhin wax dababa, kaasoo uu jiifay cunug yar oo markaasi dhex jiifa inantii. Markii cunugeedu loo soo badbaadiyey, waxay tidhi, "Waxaan xafiday hooyaday, Rabbina waxa uu xafiday ubadkaygii."